sirkuhiyeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdul Qadir Maxamuud Sheekh Maxamed Degaweyne oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu weheliyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Sheekh Ismaan ayaa waxay kormeer ku sameeyeen habsan u socodka imtixaanka shahaadiga fasalada 8aad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada 4aad ee dugsiga sare oo si habsami ah uga socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waftigani uu hoggaaminayay wasiirkuhiyeenka wasaaradda waxbarashada oo kormeerkan ku soo maray goobaha kala duwan ee ku galayaan imtixaanka shahaadiga ardayda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa ugu dambeeyay kormeerkoogani markii ay soo gabagabeeyeen waxa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta Maxamed Xasan Sultaan Sarde oo ah mas'uul ka socda xafiiska imtixaanka Soomaaliland 11 goobood oo ku yaalla degmada Boorama maanta waan soo wada marnay 5 goobood oo dugsiga dhexe iyo 6 goobood oo dugsiga sare dhammaantoodna si fiican ayaa hawshu uga socotaa oo qurux badan waan wareysanay waan eegnay sida loo ilaalinayo waan eegnay magaalada saaxiibku imtixaan ku dhacayo alxamdulillaah ilaahay baa mahadle waxaan ku rajaynayaa in dalkoo dhan uu sidaas iyo si lamida ay noqoto geesiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal warbixinna ka siiyay qaabka ilaa hadda uu socdo imtixaanka shahaadiga oo maalintii shalay toli ahayd furmay waxa ilaahay baa horta marka koowaad mahad iska leh oo mahadnaqayna sida wanaagsan ee amniga ah ee maalintii labaad uu imtixaanka shahaadigu noogu socdo welina wax dhibaato ayna jirin ilaahay baa nagu mahadnaqayna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sida maalinta labaad uu yahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa iyo sidoo shalay haab inuu noogu dhamaado jawiga degan ayaan rajaynayaa marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan marka laf dhabar u ah ugu dambeyntii wasiirkuhiyeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdul Qadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxa kaliya aan doonayaa inaan dardaaran u jeediyo waalidiinta ardayda iyo macallimiinta iyo muraaqibiintaba runtii waa hawl weyn hawshan aynu haynaa waa hawl mustaqbalkii ubadkeena ah waxaanu rabnaa in aanan cidnaba ku halaynin aanu gacanta ku hayno taasaa sababtay inaan wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada wasiirkii wasiirkuhiyeenka agaasimiyaashii guud qaybta imtixaanka inaan dhammaan dalkoo dhan u kala baxno oo aanu kormeerka ku marno ilaa waxaanu tagi doonaa hadii la yiraahdo Sayla gobollada galbeedka oo dhan aan ku qoranahay waxa muxsid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka telecommunicationka iyo boosaha in iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1 July 8 subaxnimo ilaa iyo 12 duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xiray internetka isku soo duuba waxaa xusid mudan inay maanta ka qayb qaadanayeen imtixaanka shahaadiga ardayda loo yaqaan dhagoolayaasha Hussein Atiye Chama Television Caalamiga Universal TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.